علي محمد حسن waa dhalinyarada hal abuurka ah ee ku ganacsada magaalada Berber waxaanu ibiya khudaarta noocyadeeda kala duwan waxaanu ganacsatada kale ee noociisa ah kaga duwan yahay waxa uu khudaarta ku ibiya gaari gacan kolba halka looga baahdo lagu geeyo khudaarta isagoo Cali gaari gacankiisani subaxdii iyo galinka dambaba kolba aad ku arkayso isagoo wadooyinka magaalada Berber mid ka mid ah taagan oo khudaarta lagaga iibsanayo Cali ayaa wareysina dhaxmaray waxa uu u dhacay sidani علي محمد حسن waa mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Berber gaar ahaan ganacsatada iibiyo khudradda waxaanu inta badan ganacsiyada kale kaga duwan yahay ganacsigiisan ayaa loo isticmaalaa gaari yar oo ah gaari gacan oo inta badan soconaya kaasi oo meelaha laga soo dalbado khudradda geyn kara bal Cali Maxamed Xasan waxaad faahfaahin naga siisaa khudradda aad halkan ku iibisay noocyada ka koobatay khudradda halkan ku iibiyo khudradda lagu iibiyo noocyada kala duwan tadalka iyo tadabada tan waa faahfaahin waa sabiibtii tifaaxi xamarti muuski intaasan faafayn kaasin kara way gaarigan yare aad wato ila xilmad wato ganacsigan ila waxan watay adigu sanad laa ka sanad baad wataa haa marka hadii meel laga soo dalbado khudradan mid geyn kartaa gaariga u geyn kartaa waa geyn kara haa khudradan si fiican haa gaariga ay ku sameey gaariga waxay sameey geerish haa marka gaarigan baabuurta inta badan shiral iyo waxbay galaan dibaatooyin baa soo gaaray gaarigaagan wax dibaatooyin soo gaaray ma jiraa maya alxamdulillah rabbil caalamin wax dibaatooyin ma kama soo gaarin taa aan ku jiray ganacsigaaguna si fiican buu socdaa si fiican buu socdaa haa adu wax walba wada la bilaabo qasari faa'iido wali waay haa ilaa ka rajaynaya sidii si gaadho waxaan ka rajaynayaa inaan ganacsatooyinka weyn ku biiro insha Allah hadii la yiri intaas ayaan ku soo koobi doonaa wareysiga gaarkaan la yiraahdo Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah ganacsatada ee magaalada Berber isla markaana ah kuwa iibiya khudradda oo waliba soo ku iibiya gaari gacan oo gaarigiisani marba aad arkaysaa isagoo surinada magaalada ama jeedada kala duwan ee magaalada kolba meel jooga mubaarak nirig telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berber